qaar ka mid ah madax dhaqameedka waxgaradka iyo duqeytida gobolka Sanaago kulan ballaaran maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigaab oo ayaa ugu horreynba sheegay in gobolka Sanaag nabad yahay isla markaasina aanay haatan ka taagnayn wax dhibaato ah iyagoona madax dhaqameedkeena sheegay inay la shaqayn doonaan xukuumadda gaar ahaan arrimaha nabadgelyada ee dhinacooda looga baahdo ayna diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada gobolka waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada gobolka Sanaag inaanu mar walba heegan u nahay waxaanu ka soo horjeednaa cid walba oo nabadgelyada wax yeelisa waa ka soo horjeednaa ula tartanno gobolada kale waa inaynu nabadgelyadeenna gacmaha isugu geynaa oo ilaashanaa meel wanaagsan buu joogaa gobolku nabadgelyada lagu dhaqayaa nabadgelyaa lagu hurdaa cid walba nabadgelyadu waa u dan inta aanu tabaynona waxaanu leenahay xukuumaddu ha nagala shaqayso nabadgelyada oo ciddii nabadgelyada ka soo horjeeda waxa ka qabato taana waxaan leenahay diyaar baanu nagu nabadgelyada ka soo argaladaysa dadkan waa yeelku waa ka soo horjeeda mana ogolin waxaan leenahay gobolku waa nabad dadkuna nabad bay rabaan waxa weeye dowladoodana waa rabaan waana kala shaqaynayna waxa ka mid a waxyaabaha u baahan tahay nabadgelyadu horumar bay u baahan tahay intanuna waa intii nabadda ka shaqaynaysay xukuumadda waxaanu ku garab taagannahay si allaaliyo sidii ay rabto ee wax u toosinayso iyadoon waayeelkii gobolka nahay oo aanan maanta cidnaba ku dhaliilaynin waxa dhacay waxaanu leenahay wax allaaliyo wax jiraana ma jiraan dadka reer Ceyrigaabna saasay gacmaha isu haystaan wax jiraa ma jiraan nabadgelyo weeye waanu ka shaqaynaynaa waanu ku dagaalamaynaa nabadgelyadeedana lagama furfurayo ugaal ha ahaadaan madax dhaqameed ha ahaadaan xildhibaan ha ahaadaan waxaanu u taagannahay xaaladda nabadgelyo inay taam noqoto marka xukuumadda waxaanu leenahay wax ka qabta oo wax ka qabta cid kasta oo nabadgelyada rada wada madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed waa dawa dowladdeedii annagaana dooranay annaguna madaxweyne loo yahay xukuumaduna annaga xukuumadda ay tahay waa la shaqaynaa diyaarna waa u nahay gobolka waa noo wanaagsan tahay waana ka shaqaynaynaa horena waa looga shaqaynayay sidii odayadii hore u sheegeen leenahay gobolku waa nabadgelyo dowladduna waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada inay wax ka qabato gacan baanu ku siinaynaa waa ku taageeraynaa waxaanu halkan isku soo baxnay maanta inaanu muujino taageerada aanu dowladda u hayno inay ka shaqayso nabadgelyada oo ay u xil saaran tahay iyadu maaha mid aan anagu haddeer u dirayno waa hawshii loo idmaday ee ay u xil saarayd waxaanu la garab joognaa taageero iyo wixii khalad ka wada dalkaba inay ka qabato waanu ku taageerinaa geesta kalena waxaa sidaasi si lamid a dhankooda caddeeyay in gobolka Sanaag uu nabad yahay isla markaasina ay diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada dhankooda qaar ka mid a haweenweynaha gobolka Sanaag maanta waxay daarantahay haweenkani isugu yimaadeen inaan gobolkani nabad yahay inaan wax dhibaato ahi ka jirin inaan carqaladi ka jirin inay tahay ishii bugtay ku bikacsa haddaanunay haweenkii gobolka Sanaag gobolku waa nabad nabad baa ka jirta waxa weeyaan anagu wax nabadgelya ah waxaan ahayn diyaar uma nihiin haddaanu nahay haweenka iyo ubadkooda waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada nabadda ayaanu diyaar u nahay Sanaag nabad nabad buuxdaa ka jirto wax dhibi aanay ka jirin cid kastoo carqaladaynaysa oo dhib ku haysa oo lee gobolka Sanaag nabad kuma jirto waxaanu halka ka caddaynaynaa inuu dalku nabad yahay gobolku waa nabad wixii dhibaato wadana waxaanu leenahay dowladdu gacan biraha ku qabato ka jirto ragga danta gaara leh ee la leenahay nabadgelyo ma jirto waa jirta baa leenahay ayaa gacan biraha lagu qabto wixii dan gaara leh laakiin gobolka Sanaag waa nabadgelyo nabadgelyadaas aanu xoojinaynaa haweenka haddaanu nabadgelyadaan xoojinaynaa waa nabadgelyo wax dhibaato ah oo ka jiraana ma jiraan marka waxaan leeyahay nabadgelyada iyadu way adag tahay nabadgelyada iyadu waa taam wax dhibi kama jiraan dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guurtida wax walba waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaa wixii carqalad nagu wada oo deewarka xun naga faafinaya aanu ka soo horjeednaa wixii nabadgelyada khalkhal ku ridaya mana ogolin dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso oo gacan bira ku qabato wixii nabadgelyada khalkhal ku ridaya cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrigaab